الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى وحكم إذا السنن كيس كونك إيو أدوم إذا سكوم أمولا إيو كل الرقم وحكم إذا سنة الله يقانو سنة الابتلاء إنو أدوم إذا سامتحانو أو كلا سارو أو إنتين آخر آذين ومحكمة دا إلهي أي سنتين أدون كبر لغوك للصعو لغوك للمرو متكحون كفي عن متك منافقة كمؤمنك متك الدنبي لها كطائع ربي أطاعي متك قلبك سوى السخيسية كنظيف تأوية متك ربك شعل يا متك أن شعلين متك الدنيا ذو قادتي يا متك إسئلالي الله تبارك وتعالى إنو كلا سارو وي كلا بحان وي كلا موقدان وسنة إلهي هو سنة أنا الله تبارك وتعالى أسباب بدن بؤسمي قرآن كريم كإن بدن إلهي سنة كتل مامي ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب الله حليه تبارك وتعالى سيدا آتهين إيا حالك آتهين ألا إذن كدين مايو إلاء إذن كلا سارو متك حن إيا كواناكسن كلا صوعو أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ضدكم وحي موذن وان رميني مؤمنين بانها إنتي دهين إنتا إن لقود دين يمي موذن وأن لفتنين ولا امتحانين الله وحوري تبارك وتعالى كو إذن كهري الله امتحاني الله واكلا ساري إذن كان وا إذن كلا ساري ياسي وكلا صعمه بينا لها وحقر صويهين إيرن لوغا وركي سعديهي يا إلهي تبارك وتعالى قلبك كشعل شرعك إسا إلى لنيا ربي تبارك وتعالى أهو قنسا شرعك إسا لبدا إنو إلهي كلا سارو بنانك يمادان سيبري الله لو مرخات عد لأن ما لنت قيامة مرك محكمة إلهي إلا تغو الضومد وامورا بذي بني آذن كوحكا مورا بذي مجيرو مقرو صدو قرنا مقاتو ربك مركو هرتك تبارك وتعالى الله صوهر لك وحيو سميي ديوان كيسي اللي هركينو مرنبو قليا هل يقو عدايو لي مرخاتي يدي واكوان ملايك دي صوهرتي ديوان كي واكا للكو كو سميي واكان أنبيا دي مرخاتي يدي كلا واكوان خلائق دي أركيسي وحن مركو سمينا يواكوان كوي واوض مرخاتي ما يبول ليكم أقنع سني الله تبارك وتعالى عدالة دي سوحا كم ذا الدون كإلاء قروسية وحا قلي إنسا عذاب وعمد النبي يقول له صلى الله عليه وآله وسلم مركاسا أفكا لغا حريا حبنها لغا هذا السينية قارنوا هالليان قارنوا مرخاتي فريا موربا يالا مركاس سي أدونك دنبيادة أغالية أدونك مركو تشوغ موقف كيسا عضايم الله وهلو أيا ربي تبارك وتعالى دون يا إنو بنانك صوردك أدونك وحو يحي سيالوغو صوردك يا محالوغو كلا سفين يا محالوغو كلا سارة يا فتنك نبينا محمد صلى الله عليه ربي وسلم عليه سيدي صحابه كورين يا وحيدا ذن مال المالمها كم إذا أنه نبي الله فردنا ودنعيه سفردنا أي واحد لشيء فتنة ذا ركب سوق هذه فتنة ذا مركز النبي محمد صلى الله عليه وسلم واحد لو إنه يمد الزمن إيه وقتي ضدك لك على السفين دونه لك على جرجرين دونه لك على ساري دونه زمن كاسة سود ونبي صلى الله عليه وسلم جرجرين تا إيه كلا السفين تا إيه كلا ساري دا وحاكت لان دونه إن أي للك كركيس كسو هران دد ليتا أو كليا حثالة من الناس دد بونشاء أو قشرة أو قشنة أو أنقيم لهين
ayaa dhulka ku soo hadhaya, intii wanaagsanaydna ilaahay waa qaadanayaa. yadhabu asaalixuuna alawwala falawwal, inta ilaahay jecel yahay wanaagsani waa tegayaan, waa israacayaan, dad xun baa soo hadhaya, shar badan, khayr daran, xumaanta u tartama, salaax iyo wanaag aan lahayn, khayrka aan isfarin, xumaanta iskula dardaarma, yacni waxa weye sharka u tartama, dadkaasaa soo hadhi doona buu nabigu sallallahu alayhi wasallam. xadiidka riwaayadkiisa qaar ka mid a waxay leeyihiin, saxaabadiisa nebigu wuxuu ku yidhi, seed noqon doontaan dadka noocaasa markaad ku soo hadhaan oo intii wanaagsanta idinka tagaan intaasi soo hadhaan, xaalkiinnu muxuu noqon doonaa? waxay ka codsadeen nebiga sallallahu alayhi wasallam, waxay rasuulka ilaah bal noo sharax, bal noo soo cadee, dadkaas qashinka ah ee soo hadhay say u yaallaan, qaabkay yihiin. nebigu wuxuu tilmaamay sallallahu calayhi wa alihi wasallam saddex qodob oo lagu garanayo mujtamacu inuu halaabay oo zamanku inuu fasaaday oo xaaladdu inay halis tahay. midda koowaad, nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wa alihi wasallam, ballantii iyo cahdigii dadka ka dhexeeyey ayaa baaba'aya. ballan baa ilaahay kaala dhaxaysa, khalqigana ballan baa kaala dhaxaysa, ballantii bay dadku fududaysanayaan oo baaba'aysa. allah ballantii lala galay la ilaalin maayo, khalqiga ballantii lala galayna la dhowri maayo, wixii lagu heshiiyey la ilaalin maayo, nin walba damiciisa iyo hungurigiisa hor socdiya hawadiisa wax la dhowraya ma jiro. qodobka labaadna nebigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam, ammaanadoo iyadana dhimata, ammaanadii oo iyadana qasanta, ilaa sida xadiid kale nebigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam, dadka laga waayabay cid ammaano leh. ammaanadu macnaheeda ma aha xoolaha keliya in la ilaaliyo, wixii lagu dhiibtay ammaanadu waa ka guda weyn tahay, macno weyn bay leedahay. inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayn, ammaanadu waa culus tahay, ammaanadu waa tii ilaahay kugu ammaanaystay, waa takaaliiftuu ku saaray, isagaa ku abuurtay, waa ammaanada khalqiga kaala dhaxaysa, ammaanaduna way dhiman buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa la yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ruux aamina ree hebel ku jira, waa qabiil dhan. ummadda inteedii kale waa laga waayay, waata maanta taagan waa yaa amiin ah, yaa wax lagu aaminaa, yaa takaaliifta ilaahay ilaaliyey, yaa addoommada xuquuqdoodii ilaaliyey, yaa wixii lagu aaminay dhowray. khayaanada iyo laqdabada iyo xisdoomarinta iyo dhaca iyo wixii baa batay, ilaaba midka aad isleedahay dadku ugu rooyah maalinta dambe lagaaga soo baxo. ammaanadii baa ba'day, cahdi iyo ballanna ma jiro. wuxuu nebigu yidhi sallallahu alayhi wasallam, qodobka saddexaad, way iskhilaafayaan ilaa miyirkoodii iyo maankoodu isdhaafo sida faruhu isu dhaafsan yihiin. markaasuu faraha nebigu saa isu dhaafiyey sallallahu alayhi wasallam, sida ay saa isugu dhex gashan yihiin oo kale ayay isu khilaafayaan buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. midba midka kaluu ka baqaya, shaki buu ka qabaa, waxay ilaalinayaan ma jiro, wax ka dhexeeya ma jiro, masaalixdii guud baa ba'day, nin walba tiisa khaaska ah ayuu doonayaa inuu ka dhex xaqiijiyo masaalixda ummadduu ka dhex xaqiijin rabaa. sidaas daraaddeed khilaaf aan xad lahayn oon xuduud lahayn, qabaa'il, kooxo, gruubiyo, xisbiyo, dalal, aafo, laba laba socoto ma leh. kuwii diintu ka dhexaysay waa ishayaan, kuwii dalku ka dhexeeyay waa ishayaan, kuwii dawladdu ka dhexaysay waa ishayaan, meel fayowi ma jirto. fakhtalafuu fakaanuu haakadaa buu nebigu sallallahu alayhi wasallam, wax isdhexgalay seeduu kala saari adiga lama kala saari karo. intaasi madkaar adaragto buu nebigu yidhi sallallahu alayhi wasallam, meeshaasi waxaa yaalla dadka intoodii ugu shar badnayd baa soo hadhay, intii fiicnay tagtay, xuthaalatu naas baa soo hadhay. dabcan mar walba iyo marxalad kasta iyo xilli kasta laga waayi maayo ummadda nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam, in yaroo saalixiina laga waayi maayo mar kasta, laakiin waxaa laga wadaa dadka badankii baa saan noqonay, dadka mucdamkooda jumhuurtoodii baa saan noqday. nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu xaaladaa inoo tilmaamay, dabcan waxaan maanta ku sugannahay haddaad u fiirsataan iyo hadalka nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam haddaad iska rab dhigtaan, wuxuu ka warramayo waata inaa haysata wax la mida waa tan aynu ku sugannahay, wax la mida wey wax nebi maxamed ka warramayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxii baana ilaahay ugu sheegay, ilaahay baa horay ugu sheegay inay sidan wax u dhici doonaan. maa xalla
صحابه سؤاشا زي النبي قوي دي صلى الله عليه وسلم رسول كيله مركي سيدا وحف سادا حاله دو قسنته ما حل السنكو بتبادنا محبه بداء سؤال مهم واه سين وبتبادا سين كبحا جدكين مرا سين كون نبت غلا النبي قوي صلى الله عليه وسلم دور قضب قبصدا خذ ما تعرف حاله دو مسهلني وحد غرانيسه بس قادو وحد غرانيسه كو غابسو لماذا لو النبي صلى الله عليه وسلم ان حلقه فتنك يا افات كو تاغن يهين ددك وحا اسغا قسم حق يا باطل كي با اسكو قسميا وحي بان لك لساري كرين مد والبا افل بدي بو ضواقيا انا حق لو انا غر لو انا مصلحه او تاغن انا امده او تاغن انا او ديمانيا مد والبا اسغا اسكرسينيا حالتي وقسمتها وحما كلا صعنا مرضي سيداتي خذ ما تعرف انت ادغرانيس كوعد كو غابسو وحي شكي كاغا جيرو وحي كوعدان وايو وحي ادان يقينتي سهين نكا فغو لان ماشي الله يسوف دي هلكا واه هدي اد مركاسو كلا تيناد بل اسغا ددال بل كدي بل كتجابي كتجابي دا وي ماشي الله اسك راعي خذ ما تعرف وحد غرانيس كو غابسو ودع ما تنكر وحي اد قوسطو انكرتنا كتغونا صلى الله عليه وسلم وقضب كلا بعد وحي اد قوسطو استراد اما دينتا دا وخ كسو غاران اما اخرتا دا وخ كسو غاران وحي شريعتو ديدي وحي الله كهربي وحي اد انكرتو قوسطو او شرعي اد غد انت اد غرانيسا اد قادن ويدو اد لقي ويدنا كفغو نبي صلى الله عليه وسلم قضب كسد حد النبي وحي صلى الله عليه وسلم danahaaga khaaska aku mashquul danahaaga khaaska maxaa dan khaaska ku ah ibaadadaada maxaa dan khaaska ku ah duruftaada khaaska ilmahaagi caruurtaadi gurigaaga calaaqada rabbiga ka la dhaxaysa waqtigaaga oo ka faa'iideysato ibaadada rabbiga tabaaraka wa ta'ala laana waqtigaasi fitnadu taagan tahay سيد النبي شاقي صلى الله عليه وآله وسلم روحي إنه يسكى عبادة يستو وعبادة إلهي كم مشقولة وحي إلا فضل تاو لم يتايب النبي صلى الله عليه وسلم سيد الروح أنيق إيسو هجرو دي وكالة كهجرة إلي صوت معي تاهي حلق فتن كتاقين يهين دادك انتو دبدا غفلة كدعيس وحي إلهي هو أبو ريو رمبي بها الماما يامب وقت قوحو كل أمانا يا وحن معنى لهين وحن قيمة لهين فرد كدير تحليلات وحن وحبا كاسو قالين عبادتك وقت وقت قول ماني عباداتك يكون رافيان حلي قاسو قال روحي دنتي سكرتو دنتي سخاصك اكو مشغولة كاسا بدبادي دنت هذا خاص قاقبصو دنت هذا خاص قاقبصو وحن نبي قول صلى الله عليه وسلم كدبنا الرمه قود إيا دنت دتك كلا إساقتك دنو هو دي إساقتك كرسي با إسكو الله يعني إساقتك دل إيا ديغان با إسكو هايستان إساقتك hunguri bay isku leenayaan ka jeedso adduunya isku keento isku haystaan oo ku hardamayaan isaga tag danaha dadka kale faraha ka qaad mujtamaa adaniisa faraha ka qaad waxba kama qaban karto xilligay hawshu ay gacmaha isgalaan oo uquushu isgalaan oo maskaxdu iskasho wax kala saari kara ma jire meeshan ha ku rogmanina danaha ka qabso waxaan kalena isaga dhaafay nabi sallallahu alayhi wasallam faraha ka qaad tabaan haddii inuun xal suuroobi karo oo dadka qaar wax islaaxin kara jiraan oo islaaxu suurtagal yahay ma aha lagama dayrinayo islaaxu waa in wax islaaxiyo waa in dadka wanaag la faro xumaanta laga reebo laakiin xaaladu markay aragto ishtibaaga ay gaadho nabigu wuxuu leeyahay salaatu rabbi wa salaamu alayhi arintaada khaaska ah tan caam kaana isaga tag dadka hawlahooda isaga tag oo maxaa ummada halaagay oo maxaa kii wadaadka ahaa oo shalay duruusta akhrinaya ummada diinta u sheegayay fitnoole dagaal ooga ka dhigay oo dhig daadinay maxaa ka dhigay waa un taas waa oo maxaa ka dhigay taajirki iska xasiloona ee iska degana ee iska ganacsanayay asagana maxaa dagaal ooga ka dhigay oo caabidki zahidka haya masajidka ku jiray maxaa ka dhigay mid fitnada hor orto maxaa ka dhigay soo unti chaabi ma waati chaabi bal ka wardoon balad wax qaban karto in badan oo kamidana waxa hordi damca ba hordi sidaas daraadeed
baa nabigeennu wuxuu ku taliyay sallallahu calayhi wasallam, danahaaga qabso, danaha dadka kaliya waxaa ka dhexeeyana faraha isaga qaad, faa'iido ka keeni maysid. Wuxuu rasuulkeennu ku taliyay sallallahu calayhi wasallam. Waa qodobka kale. Gurigaaga laazim, gurigaaga laazim. Waxaa laga wadaa xilliga fitanku ay jiraan, haddaad bannaanka isa soo dhigto ood magac raadiso iyo muuqasho, waa meesha la iska raaco waayo. Ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu sheego miidiyaha, social miidiyaha, raadi orod, war meeshan balaayaa taal, waa suuq balaaye yaalla. Waa meeshaad lugta la gelisaa meel sahlan maaha. Xilligan oo kale waa xilligu nebigu ammaanay sallallahu calayhi wasallam inuu ruuxu qarsoomo, danihiisa khaaska ku qarsoomo, dadka ka qarsoomo, hawlihiisa iska wato. Ilaa nebigu sallallahu calayhi wasallam uu ammaanay markay fitanku dhacaan, ruuxa dadka intuu ka dhex baxo waxba lama qaban karo kale. Waa xilli adkaatay hawsha, duurka aada, xan yaroo adhiya samaysta, buuraha ku raacanaya, meeshii roob ku da-o la aadaya, meeshiisa ilaahay ku caabudaya, magaalooyinka iyo dadkiina isaga dhex baxay ayuu nebigu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu aleyh. Sababtu maxay tahay? Annajaa najaa, marbaa waxay gaadhaysaa nafsii, nafsii bay gaadhaysaa, naftayda, naftayda. Saas daraaddeed gurigaaga ku ekow, danahaaga khaaska qabso. Qodobka u dambeeya nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu aleyh tilmaamay waxay carabkaaga hano, carabkaaga celi, carabkaaga ka adkow. Lianna carabku waa meesha ugu horreysa fitnada abuurta waay. Dagaal hadal buu ka bilowdaa, fitnada hadal bay ka bilaabataa, tilaabaa ku xigta, xubnaha raaca. Marka ugu horreysa qalbigaa amra, carabkaa soo daaya, xubnaha ku raaca, way baahdaa fitnadu. Saasay ku fidaa haddaad carabkaaga haysato, ood afkaaga ceshato, ood isxakamayso, oo addimadaadana sidaa ku xakamayso, shaki ma laha ugu yaraan adaa badbaadaya. ka soo qaad ummadda maanta fitnaysan ee bad iyo berriba meel walba ku fitnaysan. haddii maan min ruux walba uu intaa qaadan lahaa nasaa'ixda nabawiga ah, hadduu qaadan lahaa, shaki ma laha aafadu waa yaraan lahayd, balaayadu waa yaraan lahayd. Laakiin midkii dhallinyaradii iyo dumarkii iyo odayaasha iyo siyaasigii iyo culimadii iyo cid walba markay tiraahda ka wardoon, mid taxliiliya, mid ka hadla, mid rogroga, mid baahiya, mid dhaqaale ku bixiya, mid hoggaamiya, mid wax ku darsada, mid yidhaahda waxbaan ka qabana marka dambena ay qaadato, markaasi waxa weeyaan wixii waa sii baahaysaa, waa sii fogaanaysaa. halkaasaad fahmi kartaa xikmada nabawiga ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. lianna sharciga ilaahay waa muqadas. nebi maxamedna wuxuu ku hadlayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maa yantiqu canil hawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. faylasuuf maaha, faylasuuf iska hadlay maaha, ee waa nebi ilaahay soo dirsaday. wuxuu ku hadlayana waa waxyi rabbi waay. allihii kownkan abuurtay, aadamahan yaqaana, waxay imaan doona garanaya, isbedeladan la socda, asagu abuuraya, yaa nebi maxamed u waxyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. haddaad qaadato waad badbaadi, haddaad qaadan weydo ood sanka taagto, damacu ku qaato, hungurigu kula tago, oo aad tidhahdo maya maya waxbaa la qaban, ayib, meeshaad ku dambaysaa la arki, adoo marka dambe dhiig faraha kula jira, dhiiggii ummadda xalaashaday, kursi raadis ah, hunguri raadis ah, balaayo raadis ah, xoolo raadis ah, adigoo xaaladda ku jira dhiman, ilaahayna waad la kulmi. halkaasaa khasaarahaagu yaalla adduunya akharba, waad khasaartay. aynu usoo noqono nasaa'ixda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. zamanku zaman fudud ma aha, ninkii moodaya inuu fududyo waad gabsan tahay. zamanku waa culus yahay, waqtiguna waa culus yahay, meel fayowna ma jirto. saas daraaddeed haddaadan wax kale qaban karin, laftaada la badbaad. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.